مدحوينها <مشاه> الصومالية حسن شغ محمود قرقورتي أي دوان سفير عصب أمك عاوي دون دلالك قليجك سو أمي سامة سامين تيسو حسن قرقورتي أي قرشيني ايه إن إنت بدن سفير دو دون بشان فبرايو قدهي ده إيوالي ببشان مارس وحانا أجيدك أقوين ويا إن أميشا كسار دو بالماسيين تآتك أقولو مدحويني هراء الصومالية محمد عبد الله فرماجو سيدو أكورا مورجيسك أفريكان حسن شغ محمود أي وزيرك أريمها دي ودك أبشر عمر هروسي وأهجن أحسن ذر البنت وأن لهن برد بالماسيو ده xulashada xasan sheekh ee huruuse ayaa ahayd mid siyaasadeed taasoo siinaysa xuriyadduu ciduu doono ugu soo xusho safiir iyadoo aan wax iska caabinah laga filan dhanka huruuse taa beddelkeedana waxaa safiirada la xuli doona wasiiru dowlaha arrimaha dibadda cali cumar maxamed oo loo yaqaana calibalcad oo ah gacanta midig ee madaxweyne xasan garguurte calibalcad waxaa la rumaysan yahay inuu yahay wasiir arrima dibadeedka dadban ee soomaaliya dalalka ay xasan sheekh iyo calibalcad diiradda saarayaan ayaa ah masar iyo qatar oo safiirrada jooga ay aad ugu dhow yihiin fahad yaasiin madaxii hore ee sirdoonka soomaaliyaah iyo gacanta midig ee madaxweyne farmaajo safiirka dooxa waa cabdirasaaq faarax cali oo ay ehel yihiin faahad yaasiin xaaji daahir isla markaana kooxda xasan sheekh ay aada ugu walaacsan tahay أيضا السفير كي قدر الصومالي إيه حسن بن حمزة أسد ودوان دب أقول لابت مجلة دوحة كدي مركي لبدلي حسن شيخ يا إزبدل كانوا أديك سندونا ميت خوف أحد وجوده وكذا دي السفير كصومالي إيه قطر تعسي أو أكون ميسام يا أبو دي السياسة ده يا جبل كا إنك سوا حسن شيخ محمود جرجور تعيس نسكو حمان دولة قدر هذا نوحة على روميسان يعني إنه أحد وجوده يا إمارات كعربتها رئيس الوزراء هو رئيس محمد حسين روبل باهني أي دلالة وجود إنه نقد السفير كسوماليا أي دلك إمارات كعربتها عسي شوحة وجهها يلولا نقول إمانة بنتي سعيد عبد الله هداني كاسو يا إلا مع عوقفه يسجو تو يسجو أديك سنة يا حريرك لو أولى يا إمارات يا مصر إلياس عمر أي لما فبراير كوي محمد وآي أو بكم إلا باتنكي أنت عذرك كورونا إلياس وآد فهد ياسين حاج طاهر أي وحة سلفندون ودباشيه وحنا يا إن حلالك كلا إلا فيلا يأينا إسبدالك الغوصم يوحاكو جريكرا سفيرك سعوديك أيضو وحلك لغا قادي دون السالي محاج معو أو مقا عاو مدحويني محمد عبدالله الله فرماجو حسن شيغا يا هورانتي بيشي تكتو أصف لدالك سعوديك سفير دا قليشك أيا مهيم واه سوماليا سوالي حرير التاقير دا قالي إدالالك سعيسيان سوماليا يد دا لدي دولد فدرال كورا ديني سمالقشي عالميا مدحويني حسن شيغ محمود قرقورتي هيا مركي لما قا inaan cidna loo beegsan doonin loogana argudan doonin inay xiriir la laheyd farmaajo balse waxaa muuqata in isaga iyo wasiir arrimo dibadeedkiisa dadbanee cali balcad aysan taasi fulinin bishii hore bilowgeeda waxaa xarunta madaxtooyada laga eriyey shaqaale fara badan oo rayid ah sababo la xiriira keliya in la qoray xilligii madaxweyne farmaajo sidoo kalena qaar ayaa loo beegsaday qabiilada ay kasoo jeedaan aawgeed xasan sheekh maxamuud oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha soomaaliya ayaa haatan u xoogsiibtay inuu noqdo hogaamiye qabiileed isagoo xilalkii ugu muhiimsanaa dalku u magacaaba beesha uu ka dhashay ee hawiye sidoo kalena waxa ay wadaan isaga iyo keligii taliyaha jabuuti isbahaysi qabiileed oo so, loogu magacdaray irdhir samaali balse waynu arki doonaa waxa ay ka yeelaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ninkan garguurta ah ee ku tagrifalaya hantida dadweynaha sidoo kalena ummadda soomaaliyeed u kale irdhaynaya qabiil qabiil isagoona dowladnimada ka dhigtay mid reerkiisa oo keliya ay leeyihiin markan hadii aynu egna qodobada kale xasaasigii ee qayb tagaha warkayaga sida ay noo xaqiijiyeen ila wareyo logu kalsoon yahay xasan sheekh maxamuud ayaa amar ku bixiyey in la soo raro ciidamada xoogga dalka ku sugan gudaha gobolka gado ciidamadan oo ka tirsan guutada gorgor ayaa la qorsheeyey in toddobaadkan laga soo daabulo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi gadow xasan sheekh maxamuud ayaa soo qaadista ciidamadan iyo dejintooda u xilsaaray agaasimaha hay-adda sirdoonka ya nabad sugidda qaranka soomaaliyeed mahad maxamed salaad xogah ayaana intaasi ku daraya in ciidamadan la gayn doono deegaanka galacad oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk soomaliya islamarkaana lagu qaarajiyey taliya ku-xigeenkii ciidamada danab xasan ture sirtameediya ayaa heshe xog dheeraada oo sheegaysa soo saaridda ciidamadan in dana gaara laga leeyahay islamarkaana villa soomaaliya daba siyaasadeed arrintani darteed ay u samaynayso degmada baled xaawo amisom ma joogto waxaana maamulkeeda mas-uulka ururka gorgor haddii laga soo saarana waxay keeni kartaa katare culus ayuu yidhi sargaal saro ka tirsan laamaha ammaanka ee gobolka gadow oo la hadlay warbaahinta deegaankan ayaa ah mid ay ku kulmeen saddex xuduud oo kale ah etoobiya soomaaliya iyo kenya waxaana dhammaan goobahan jooga ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed balse haatan waxaa muuqanaya in filla soomaliya ay qorsheynayso in halkaasi ciidamada ay ka soo saarto taasi oo fursad siinaysa ciidamada kenya inay gudaha u soo galaan soomaliya islamarkaana waxa ay doonaan ay ka samaystaan oo xasuuq ay u geystaan shacabka soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan xildhibaan cabdulaahi kulonajiis ayaa qoraal xasaasiya ka soo saaray arrintani isagoo ku dhaliilay dowladda hogaaminaya xasan sheekh maxamuud qorshaha halistaa ay ku doonaysa in ciidamada ay uga soo daabusho degmada beled xaawe ee gobolka gado islamarkaana ciidamadaasi ay ku geenayso deganada uu gacanta ku hayo maamulka axmed cabdi kari qorqoor xildhibaan kulanjiis ayaa sheegay in xasan sheekh maxamuud u amray in ciidankan la geeyo degmada xarirdheere ee gobolka mudug uu ka soo jeedo islamarkaana dhowaan laga xoreeyo ururka al-shabaab xildhibaan cabdullaahi kulane ayaa ka soo jeeda gobolka gado wuxuuna ka mid ahaa xubnihii gacanta midig uu ahaa madaxweynihii horeee dalka xabiibul malaayiin door weynna ka qaatay sidii talada dalka dib loogu soo celin lahaa farmaajo balse midaasima aysan dhicin wuxuuna kulanejis haatan halis badan ka muujiyey inay ka dhalan karto in ciidamadaasi laga soo saaro gudaha gobolka gado deegaanada ay kaga sugan yihiin islamarkaana loo daabulo degmada xardheere iyo deegaanka galacad ee gobolka mudug iyo galgaduud

dowladda u hoggaaminaya xasan sheekh maxamuud ayaa kubnaan askari u dirtay dalka dibaddiisa si ay u xoojisa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kuwo kalen haatan sii qarsoodiya uga qoranaysa gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya qorshahan villa soomaaliya ay uga gololeed ahay ciidamadan ayay marmarsiy uga dhiganaysaa dhismo ku socda ciidamada qalabka side ee soomaaliya xuseen sheekh cali oo ah latariyaha amniga madaxweynaha soomaaliya ayaa sheegay in ku dhowaad lix kun oo askari haatan villa soomaaliya e qoranayso islamarkaana la doonayo lagusoo tababaro dalalka elitariya yuganda masar itoobiya iyo imaaraadka carabta la taliyaha xasan sheekh maxamuud ee dhanka ammaanka ayaa sheegay in lix kun oo askari oo dheeraada haatan villa soomaaliya ay qorshaynayso inay ku darto ciidamada qalabka sida ee soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka adag ee haatan logula jiro dagaalmayaasha ururka al-shabaab xasan sheekh maxamuud ayaa arrintan u wakiisha mahad maxamed salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka soomaaliyeed balse mahad salaad ayaa la sheegayaa in arintani وأصنع وكي شيء أهل دوئيهن وكسر جذب باشا عرها بقدرة مع الصلاة كوحدي صول لوحن تينيهن هو بدنا كم فهم سنين هنانك عيد ما ذي ذا أيها تن وح لشيء جا إنسي كبا المرسن سدي شروع ذا عيد ايه قريستا عيد أتن عاصم بدوئي وقرن يان عيد بدن أو هاتن الدون يوين ايه dalalkaan hore usoo sheegnay siday ogaatay warbaahinta sirta meediya saacadaha soo socda ilaa iyo saddex diyaaradood ayaa ka kici timi doona garoonka ciidamada cirka ee magaalada muqdisho kuwaasi oo gaari doona dalalka eritareya itoobiya iyo masar waxaana diyaaradahaasi lagu qaadi doonaa dhallinyaro badan oo soomaaliyeed oo si qarsoodiyaa looga qoray gudaha magaalada muqdisho iyo qaybo ka mid a gobollada dalka في الصومالية يا حقت عيد ما دن قريستو دك قريسي وربعين حبنان ده حبنا بلاسي إلى كتر السن لماها أما كجارها النساء يا حقت نصو دوسي تا سرت أمي دي يعني إنك استوعي دم دن دان لمرين annaankii loogu talagalay ee sharciga ahaa haddana waxaa muuqda habaxsanaan badan iyo fashal xooggan oo ku gadaaman qurista ciidamadan villa soomaaliya ay haatan samaysanayso ciidamadan waxaa ku jira kuwo si gaara lagu tababarayo xasan sheekh maxamuud oo la doonayo in ammaankiisa ilaaliyaan islamarkaana si gaara iyagu loogu xil saari doono sida xogta aynu ku helnay e sheegayso xasan sheekh maxamuud i kooxdiisa ayaa haatan doonaya inay la tartamaan madaxweynihii horeee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo lagu ammaanayo inuu dhisa ciidamo cududoodu ay tahay mid sarraysaa isla markaana maanta xasan sheekh maxamuud dagaalka shabaab uu kula jiro la'aantooda uusan suurtagal noqon lahayn xasan sheekh maxamuud oo ku ammaanay maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii horeee dalka guud ahaan daawadyaal inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkd kadaawanaysa injanaalka sirta miidiya tan kulanti dambe nabadgeliyo Media